maanta xubno ka tirsan ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa dib lagu celiyay guryahooda gudiga caalamiga ee laanqeyrta cas ayaa gacan ka geystay hawshaaniti laanqeyrta cas kama aysan qayb qaadan wada hadalada siyaasadeed ee sababay sii deyntooda hawsheena kaliya waxay ahayd inaan xaqiijino in dhammaantooda si ammaan ah iyo si iskooda aan hargeysa iyo garowga ka kala geyno waxaan rajaynaynaa in dib u noqoshadooda ay u keento qoysaskooda farxad maadaama ay ciid isla wada joogi doonaan